gore sabal waydiinay inta aanu galin barnaamijkeenaas inuu ka waramo markii koobaad ee uu ku biiray ciidamada mujaahidiinta SNM halkii uu kaga biiray iyo weliba sababtii ku kaliftay maadaama uu waqtigaas ahaa arday ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Faisal: bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdulle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waqtigii halganka oo dayinka muddo dheerba runtii laga joogo, waxa aan laba jeer baan odhan karaa. Mar waxay ahayd mar waan tegay Ethiopian tegay oo waxay ahayd June 1982 28-kii ayay ahayd. Kadib markaa oo xooggiisa iyo cududiisa oo dhamay runtii xoog bay u yarayd oo aad bay runtii ay u liidatay oo ciidan daadhisan ma jirin iyar oo koox oo maqanays ciidankii afraad oodhan jiray jabadii afraad baa duriya joogay in yar oo kalena waxay joogtay meesha dibila la yidhaahdo axmed xasan mujaahidkii ilaahay maxamed xasan aadan gacma dheere ilaahu naxariiste ayaa dibila ku haystay oo xogaa hubaan markaa way haysteen oo aan badnayn oo qoryo yaryaroo maqanaysa akho libi ay siisay. Laakiin wax saada iyo wax allaaliya wax u yaala habeenba waxa marti gelin jiray dukaan yaroo ka mid a dukaamada dibila ku yaala tuulada dibila ku yaala runtii waqtigaa marti gelin jiro midna cashada iyo qadada iyo midbama ay ku qoraayeen intoodii yarayd ee runtii ay joogtay. Markaa ilaa xarshin baan tegay oo aan la kulmay nimankii markaa mas-uuliyiinta ahaa gudaha ayaa aniga dib markaa ayaa laygu soo celiyey si aanu abaabul usoo samayno oonu dad dibadda aan dhalinyartii iyo ardaydii iyo dadkii magaraasa aanu usoo saarno. Dib baan markaa anu ugu soo noqday Hargeysaan. Markaa aan kusoo noqday waxaan ka mid ahay markaa dhalinyaradii gudaha abaabulka ka samaysay markii dambe saaraysay dhalinyaro fara badan oo arday ahoo waqtigaas runtii baxday abaabulkeedii oo propaganda badan oo dala samayn jiray liibiya la tegaya adduunyo badan baa la hayaa annagoo meesha dunteedii adalada iyo xaaladda ay ku nool yihiin xaafada iyo maganaasa inay dadkaa yar uu beeliyo oo maganaasa ay iska dhibaataysan yihiin baa haddana propaganda badan iyo waxyaaba badan oo aanu samayn jirnay annaga iyo dara kale oo badan oo runtii day shaqaynay ay keentay in dad badan dee la abaabulo gruubo badan baa dhisnaa runtii laysma wada aqoonin oo dadku iskuma wada xidhnayn laakiin koox koox ayuu iskugu xidhnaa. Markii dambe kolkii abaabulkii badankiisii dad badan oo dhalinyaro ay baxeen markaa dhagaxtuulkii baan qoryihii ka qayb galay baan runtii ayaa ka mid ahaa oo dee sheekada ugu horeysa ee halka aan kasoo galay runtii ahayd oo ahayd dee dhibaatada iyo mushkiladda dadkan iyo dalkan lagu hayay runtii maanta dee wax laysu tilmaami karo runtii maaha maxaa kuu kalifay dee dad wacyiga runtii la socday oo dalkana dee deganaa oo ka mid ahaa baan runtii ayaan ka mid ahayn. Markii dambena waan baxay oo waxaan ka mid ahaa dhalinyartii kolkii aanu in badan ay baxday dabato iyaguna ka daba baxay 3-8-kii bay ahayd baan malaynaya waqtigaas. Runtii waxa aanu ka baxnay koox baa markaa iskuruubo baan isku xidhnayn oo SNMT oo qoraallaal inoo soo diri jiray oo maganaysa meel santar aanu lahayn in cabdi la odhan jiray baa noo xidhiidiy ahaan jiray gurigiisa aanu ku shiri jirnay habeen wal baan isugu yimi jirnay waxay ware lagu kala qaadan jiray howlaha lagu kala diri jiray kolbo gurug baanu saari jirno maganaysa la bixi jiray bas baan raacnay waan xusuusnahay halkan santarka magaaladaan bas ka raacnay anigu 3 nin baan markaa nahay ninna dalyaqaan ahaan baa lanoo raaciyo nin arnab looda jiray ilaahu naxariista freestateka buuraha naga dhigtay dalyaqaan ahaan baa lanoo raaciyey oo balac qanaya intan eriyada isagu bay garanayay aniyo nin cabdisalaam layla iyo nin wadabriis looda jiray ilaahu naxariista oo isla markii dambe dhintay wabahi ku dhintay ilaahu naxariista ayaa israacnay markaa baskii meel laanta qalocda layla maanaan gaadhin balacbuna markaa waa la xidhxidhaya dadka oo baadbaaya iyo waxyaaba badan baa dee eriyada ka jiray oo tension badan baa jira oo qaar lasoo qabtay baa xataa jiray waqtiyadaasi oo la ogaaday in dad badani ay runtii ay bixitaan fara badan inuu jiro. Markaa annagu waxaanu ka galay qurax ramaalan runtii ayaanu kusoo beeganay rasaas baa dhacaysay oo dhulkao dhan markaa faqashtuuday way iska haysatay runtii oo ciidamadooda runtii way iska haysatay xuduudaha nafis waxaa loogu horreeyey inay isma lahayn cuqdad bay dadka dabeen Ethiopia iyo waxyaabahan rasaas dee qaar dhul jiif iyo jaadadka iyo meelahaas ay u geli jireen ciidamadii faqashtu markaasi oo waqtigii dee jaad mamnuucii bay ayay runtii ku jirtay ayaa ahayd baan malaynayaa oo dee ay tuugo kusoo gelin jireen oo waqtigii la mamnuuci doono jaadka ayay ahayd
marka anagu casiib badan ina hayso oo ayaa calanka Itoobiya oo markaa ku qotoma qodacraamaha habeertiis waa nafis ismaal haa runtii calanka Itoobiya oo dad baa muddo badan laynaga dhaadhiciyay ah la leeyahay dee awoogeen bay dishay cadowgeen noo ahayd kana ay noo ahayd muddo badan laakiin annaga nafis bay waxa noogu horreysayba runtii waxay ahayd qolkii aanu calanka hoostagnayba runtii noogu horreysay ee aanu raggii soo gaadhnay marka waxaanu xashin baanu markaa lana geeyey tababar xoogaa hobil muddo gaaban socday oo bil ahaaba ayaan joognay kadib waxaanu ahayn ciidankii loo qaaday dhinaca Papuli baanu markaa anagu tababar ku qaadanay runtii tababar aad u fiican oo waxyaaba fara badan oo dee markaa waaya arrimaha ahoo xagga dagaalka itijaahan dee cusub aanu noo furmay inaanu magaranayso hadday u tababarano oo qoliyo Itoobiyaan oo magaranayso hadday rag kamaandu soo adag oo Israa'iiliyan hasan aadan baan ka ahaa tababar fiican baan runtii ka soo qaadanay oo waaya aragnimo ah oo hubka noocyadiisa oo dhan iyo miinooyinka iyo waxyaabo fara badan oo aanu ka faa'iidaysanay runtii waqtigii dagaalka wax badan naga taray iyo adadayga iyagii iyo deegaanka magaalaha waxaan iska ahay magaalada saade dhalinyara kolka kadib waxaanu tagnay xagga iyo meesha la yiraahdo bari baan la geeyay baaldhay meesha la yiraahdo la geeyay dhexdaanu sii maray ciidankii runtii ugu cudur tiroonaa baaba nahayna markaa SNM laba lood oo yaryar baa naga horreeyay tirayaan oo midna jiraxsan ka baxay midna ubaabuli markaa aanu isku wadaaminay meesha dhexdeeda dhowr habeen noola hoyday oo iyaguna runtii tirayaan oo dibilay iyo wax la dejiyey markaa bari baanu anagu markaa lana geeyay ciidankaygii oo markaa xogaa ah dhowr boqol meelaha noqonaya ilaa 300 noqonaya baaldhay meesha la yiraah baanu muddo joognay ilaa 3 bilood ku dhadhow markaa niman hamuunsan baanu nahoo deele magaranaysaa magaalna u badnaa rag badan oo kalena ay ku jireen oo doonayda inay dagaal runtii galaan ay dagaal galaan oo magaaladii meeday dhulkii meel iyo magaranaysaa niman aado dadajisan oo magaranaysaa deew caadifiina oo cilmiga kulka la yidhaahdo magaranaysaa ciidanka cilmiga kulka la yidhaahdo runtii ayaanu nahay dabeeto meeshii berigaana waxay ku beegnayd waqtiyadii meesha hayooyinka la ilaahay la isku dilay ee garasa hayada la gubay meel habuura la ilaahay iyo meelahaas aan ciidanka kala dadajinay ciidanka dee garasa ciidanka ee dureyskiisii iyo wixiisii hubkiisii garasa uu aad buu u gubaysay oo si fiican buu u gubaysan yahay dabeeto waxaan lagu raagay runtii hawlgallo distance iskuna uu nagu dheeraaday burcana runtii dee distance-keedu uu ku beegnaa oo dad badan oo dee waxaanu u badnayn dhinaca Hargeysaan runtii ayaan u badnayn distance-ka maxalan kulka aad eegto 70 km baa xuduudda kulka aan tagayna baaldhay kulka aan ka tagno 70 km baad soconaysaa oo maxalan Sibirle iyo kulka aad tagayso magaalada xuduudii kulka aad tagayso Bilili iyo kuwa kugu beegan ayaa 70 km baad soconaysaa runtii waa distance aad iyo aad qof lugaynaya aad iyo aad ugu dheer oo aad xuduuddii un gaadho oo magaalada aanay ku dhowin 150 km waliba ku sii jirto magaalada Burca ay kaaga sii shaqeyso marka annana dee meel ay ka dhowdo oo waa magaaladii baan naqaanaa halkaan naqaanaa meeshaan gudkan gelina waa naqaanaa dee talaan naqaanaa marka ala kulli xaal ciidankii waxa kala beegbeega kuwii deegaanka laftoodii u dhashay baa kala beegbeeg badan oo runtii uu ku dhacay qaar baan soo raafraafnay oo dib loo soo raafraafay marka taliya waxa noo ahaa ilaahay naxariista aadan dhabac marka taliya noo ahaa dabeeto waxa dhacay markaa tafraar oo xogaa ayaa baa dhacay khilaaf baa dhacay ciidankii markaa uu kala jabay runtii dhibaatooyinka ugu badan waxay ahayd dee meeshii maadaama aan wax dee saladi ama wax uu qofkii ku noolaada laftiisii oo dhaafsiisan dee intaa yar cuntada ahayd meesha dee lagu boobayo waxaan ahayn ciriiriga waxaan ahayn oo dhaafsan ma jirin qofkii shaark uu iskaga bedelo wax saabuun xabad saabuuna meel ka soo qaato runtii dhibaato badan baa qabsatay magaranaysaa dee meelaha fariimay islaamihii iyo reerihii iyo waxu faran karayeen magaranaysaa meelihii dee bisneskii ay yaqaaneen runtii deegaanadii ay yaqaaneen kuwii xataa deegaanka u badnaa laftoodiiba ayaa dee laga kala beeqbeeqay oo badankoodi waaba naga tegeenba qoryihiibi reermihii iyo balaayii u badnaayeen dad badan baa naga tago qoryihiibi wada qaaqaateen dabeeto ciidankaygi qayb ka mid a oo kuwii galbeedka ayaa runtii soo jabay dabeeto waxa ay yimaadeen meesha la yidhaahdo ilan uu muuse yimaadeen rabshad yar oo reer miyiga waa nimankan qabyaha la tegay iyo waxoo laga dabategay anagu markaa meesha ayaanu ku hadhnay xerada aan ku hadhnay dabeeto kuwana way tegayaan ba anagii markaa eedii iyaguna way tegayaan qoryaha ayaana la tegin aanu ka qaada qoryaha
waxa noo caasa marka na dhaxmaray oo rasaas iyo xoon isku yara dibday waan anagu anaga lafteedu waan inteedii ku dhaxda waan kasoo waan kasoo baxnay runtii marka dhowr iyo toban habeen waan xusuusnahay baanu dhaxda kusoo jirnay ayaan dhaxda kusoo jirnay ilaa intii aanu galbeed midan aanu imanaynay ilaa ina nuur muuse ilaa iyo xalxalis ilaa iyo halka guba daalaco ilaa iyo aadan maanyar agteeda ayuu odaygan dhugadnaydaa dhugado markaa baabursiisa a watay imika guursada ku jiraa ayaa runtii halkaa naga soo qaaday baabursiisa ilaa lixdameeyo ayaanu nahay rag badan baa naga huri yimid oo markaa yidhi war ciidanku ha joogo yaanu tegin laakiin dee ciidankii muu maqli waay runtii oo dee lama dhigaysa kolka aanu marayno dhagguduud buuna dhigay markaa baabuurkii waxaana u nimid markaa waxaa noogu yimid ibraahimkood buri ilaha u naxariistay oo markaa isagu crosska meel laydaa ayuu ka yimid gawaadhi buu noo keenay cari buu noo keenay naf buu waxa noogu horreysay runtii intaa de cunto hagaagsan iyo hagaagsan mid dammaanaan soo cunaynin de waxaa nu ahaynaban aarbadeed wax ku dacweynaya qaar yidhahaa way gelayaan qaar yidhahadaa magaraysa rubay la baxsayeen qaarba wa runtii ciidanka ay ku eedeynayan marka waxaanu ibraahimkood buri baa runtii ilaha u naxariistay aada noo soo dhaweeyey xoolo noo qalay baabuur laa kuruusarlo noo keenay dabeet wuxuu yidhi crosskan idin geynayaa crosskan awridi ku qalay crosska kale aroorta gawaadhi buu markaa noo soo diray gawaadhi jaadlayaala markaa ciidankuna kolka uu runtii dee dhalinyarna u badan yahay shaki badan iyo waxyaaba badan baa ku jira meel yaro ka gaara ayaan degnay hilibkii wixii buu haddana xeradii ka soo rogay dhib noogu keenay qolyo jaadlayaalaba markaa crosskii wax deganaaba jaad badan iyo wax noo keenay markaa calaa kulli xaal wuxuu yihi warargeysa waa tan ay ku beegan tahay oo reer geysaan ahay aniguna dee halkanba ka dagaalgala kole dad hargeysa u doonaysa ciidankii markaa waxay yidhahan war hargeysa ma ahay meesha waanu soconne nanabadgeli si fiican baad noo samaysay gawaadhi uu na sii sidii baan markaa anagu gawaadhi uu nagu siiyey oon si nabadgeliya aanu kusoo baxnay quracan markaa anagu qurac ramaal aanu markaa nimid halilkii markaa anagu sidaasaanu ilaa galbeed bilow ayaan runtii ka bilow waa tahay faysal waxay ila tahay intaas waa araarti ama hordhaci ilaa markii aad goosatay iyo waxyaabahiida aad kala kulantay iyadoo aanad weli sheegin sida ay isu qaadan karaysay ama aadad ugu adkaysan karaysay noloshaadii ardaynimo iyo tii askarinimo weliba jabhadeed sidaad ugu adkaysatay waxaynu gelaynaa iminka sanadkii 1985-kii 86-kii iyo 78-kii howlgallada aad ka qayb qaadatay ee ka dhacay geedbalaad balli cabane allay baday iyo faraweyne adigu sida aada muxuu ahaa uga qayb qaadatay iyo weliba sida saameyn dagaaladaasi ay kugu yeesheen marka aad gashay kii buuraha ee 84-kii saameyn intee le-eg bay kugu yeesheen runtii kolkii ciidankaasi uu soo baxay dhinacna faa'iido badan buu runtii ka yeeshay oo dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalka keenay deyo cudud fara badan oo ciidani ay kusoo biirto in dunidu ay ogaato in cudud afuuro baalaas garan karto la dagaalami karta ay jirto khasaaro badan in runtii uu gaadhay dhinaca kalena uu gaadhay ciidamo badan baa markaa awaara iyo meelo badan kusoo xerooday oo 2000 ku dhadhawaa laakiin problem kalena way ku keento haddana ciidanka laftiisii waxoogaa daal iyo iskhilkhilaaf iyo waxyaabo badan oo magaranaysa haddee kolka dad badan oo dee magaranaysa ay rag badan meesha ay ka baxaan runtii walaahow badan baa ciidanka muddadaasi runtii kusoo baxay dabac badan baa yimid oo dagaaladii laftoodii way yaraadeen oo 58-kaasoo kale matala marka ururka ugu dabacsanaabay runtii waqtiyada ugu dabacsanaabay ayay ka mid ahayd oo kala daadad xagga ciidanka ah oo badan baa yimid koo qaar la raro kor qaar soo dudaan qaar kale qaar iskhilaafa wax noocaasoo badan baa runtii iska jira laakiin mar walba haddana dee niyadda mujaahidiintu marnaba hoos umay dhicin oo mar walba waxay ahayd in ay waxay ku noolaayeen birrajo qof ogaadeed magaranaysa qaybka ka sheekeyn karay runtii dee ilaahunbaa og qaybka laakiin rajadu waxay ahayd in aan kolleyba guulaysanayno waxaa dee magaranaysa maadaama uu waxani dulmi ka bilaabmay dulmigaasoo la rido mooyey in waxani dee horta sii jiray sanadahaasi runtii dee dagaalo dhowra ayaa dhacay oo muhiim ahaa dee qaarkoodna aan joogay qaarna aana joogin masalan sanadaha waxaa dhacay ilisigiskaas oo kale baan filayan ahayd kii 2009 oo kalo tignika fara badan baa lagu soo qabtay ilaa 9 tignika baan umalaynayaan ahayd lagu soo qabtay baa jiray waxaa jiray masalan dagaalada waxaa ka mid ahaa
بلديك بس نكمل ده بلديك وشريت تكبي صناها وحكمل ده مثلا حاجة قلبك ما كان كسر قاطه وحكمل ده دقلك بلع بناكله بمت بنوجه الري ما كان على بضيعها على بدور كده لحد أكتوبر ما نملينا إنه ها نسير لسه أسبوعها دليل القصر بعدي ويد الحب اللي بنا هاي ما كان بعدود إسكت استرسالي وطين كذي سوى طا أو ده خلق سيدات بقول كدوم مال حسن حبنا كل قاعدة مجمع ساعين لأن استونك وين استد حب بس بدنا نمضي نقطع كل ميلة محق الكلام بمركع تليح بيت قال بيت بركع ها محمد خد بدي مركع وشيدري وحوي دي مين تيس بده هو ده وين كوجلا وين إذا كنا كنا فينا ده كوجلا في سيدا كوجلا مركع بدو ده ده واحد رسله هو كل فيلتي نو وو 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 بربريكا نمبر مركع أنا ده كوفي كرينا لكن ده وحك على إيه وده كرام مركع ده كوفي كرين هذا كيو هذا صعب حنا وإذا كنا بوقف ربنا جديد وين أو بدم بان استوى ده بس حنا وحنا صام رحي دي بيلا نقصوا دقعنا إلى كودي هبين نقول اللي بيتوقع بركي كودي بيلا نقصوا دقعنا طبعا كوستي سال مرحي ساسال مو مرحي وان مرحي مكانت تقولين يو واحد نقص مرحي أنا يقولوني فنتي ويجري لكن لنا فروينا فنتي وبايتنا ووضعنا خيارنا مرحي وقرشح بعدين لما رجي si aan dad u guurano dhaarti toos hadii loo galmo ka dibiilay ee afkiisu saarayna lay badayo toos bay noqonays marka waa la soo wareegay aan meel wadamo ka haylayna oo demanka damaanu garan doono deeri wadamo ka haylay weegi buu saa soo bariyay ayuu bar xasaasi bilaabtay wax allaali wax xasaasta bilaabay ilaa imka garan man xididan xiyagi anagu qoladisan kaanu marka aan cid bilowday marka garan bumaysa garan mayna waxna isdabaa tiga gaadiid iyo tiga wax waa laga horeeyaan anagu waan soconaayo dhexdan ku jidnaa oo gaadiidka la fuushanay waa weyn ee baa si saaban marka fuushanay marka fayta halka ma ku noqdo state boqol oo nin baa tiri waa tii meelaha waa meesha waa kama badayna waxa weeyaan allay baday ciidan farabadan oo de idinka horimarayay ma jiraan dadaale uu jiray uu jiray allay baday waxa ay ahayd meelaha ugu xoogan meelaha ugu dhirta badan xagga jabada kulka joognay meelaha cadawgu ugu xoogan uu joogo ee magaranaysaa sahamadayada iyo waxan oo dhan ee cadawgu aad iyo aad runtii ugu xoogan waqtiyada hore aan halganka runtii naafaytay cadawgu joogay runtii ayay ka mid ahayd marka ciil la wan u yar qabnay meesha lafteeda balinaano mar uun bal yar xamaajina oo welina toos ma la weerarin ko 1983 dagaal yaro albisho ka dhex jiray oo magaranaysa maxamuud yaasiin loo jiray ay ka soo gelin jiray geed waqtiga weer hagaagsan ku dhacay runtii albisho habeenimiyo xasb ma sanin jirtay laakiin dagaal rasmi ah oo deeyaan oo aanu oo difaacada isugu dhacno kulli halmaanta waxa istiraahdeen agta mariya ba taladaydu ay ahay sanka group sanka oo ka raad dib ilaahay oo xaristay baan bashiir loo jiro bulab yahay aad groupkii ahaayo gaariban wada fuushanno dadato rasaas baa bilaabtay ciidan kayga wuxuu uga degay xagga rasaasta dhanka dhanka rasaastu ka soo dhacaysa gaariga dhanka kale looga degay gaariga loo dhaxay adiga rasaasti kulba dhe jawareen oo dhaxo maganaysa gumaankii baa naga warantay ciidankii oo dhanba ismada weydaartay tiknika wax biday midba midbu weydaartay weysooyinka la iska dalooliyay waxba dhacay taba toxal xalkayagii ba de oree digniina la naga helay marka inay sahankayagii ahaayeen hore ee miinada dhigay qolada hore la isku dhacay iyo in kala runtii de maamanaan maamanaan xaqiijino doosa la isku dhacay walu baa raadada bidii meel adu ku jirtay meesha in marka cad uu soo diray kuwa soo diray ilaala aha oo de in meesha la isku yimid oo sahanku mar walba iska laba gooxna qadan dhinac kasta oo dowladu is ogaadaan marka ciidankayagii runtii wuu jabay dib buu khasaare dhimasho iyo wax lagu dhacay midna ma jiro لكن إذا كي أبرز هو فشل وجبي أحيانا وحنا نقول قرني دبا نقول قرني أنا وصل أنا أنا هنا أو مكان سايو إذا الكافيه ده مرجع وحنا قياس كراون ده عدد ده أنا سبيدناي إن بدن أو أنا يرن هاي وأنا بقول زين جنبي بجد ترتدي لكن مالك عدد ده أنا سبيدناي اللي بعيان مرجع أي نسكر نوان اللي خد جاي دكتان كده جاي نوان تي لا هي وكبر نادرسن marka runtii waxay ka mid ahay horishinada naga fashilmay ee 22 October isla bisha lixdeedii buu ayuu horishkaasi dib u dhacay ee 22 October maalinta loo dabaaldego si aad u dhay maalintii ka xanqabashay ayaan weerarkii qaadnay markaa balaac badan
واضح كاس وها فيصل علي الشيخ وحنا برنامج كان وقيتي سيكوبات قيت لغاده ودي وحنا جنسي دين دون برنامج برنامج كان حقه حبينك اربعه هدي ابها ودلي وقلاده انت كوري سوحن قلت